wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka galmudug ayaa maanta magaalada dhuusamareebe waxa ay ka furtay shir wadatashi ah oo ku saabsan diyaarinta qorshaha dhab heshiisiinta. Warkan waxaa magaalada dhuusamareebe inooga soo diray wariyahayaga cabdifataax maxamed axmed. kulankan oo ujeedadiisu ahayd wadatashiga diyaarinta qorshe howleedka dhab heshiisiinta heer dowlad goboleedda ayaa loo qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada dhuusamareebe caasimada dowlad goboleedka galmudugga, waxaana soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudugga. inta uu kulanku soconayo oo dhan muddo 2 maalmood ah ayaa la isku weydaarsan doonaa xogaha iyo baahiyaha hortabinta leh dowlad goboleedka galmudugga, arrimaha dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha loo baahan yahay si loo sameeyo dhab heshiisiin rasmi ah. agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudugga warsame faarax aadan ayaa tilmaamay in colaadaha soo laabtay ee galmudugga ka jira xalkoodu ku imaan karo helidda hannaan midaysan oo dalka oo dhan wada gaara, kaasi oo suuragal ka dhigi kara dhab heshiisiin ay ku wada qanacsan yihiin dowlad goboleedyada dalka. in maanta galmudug baahi ka turjumaysa ama qorshe galmudug loogu sameyn lahaa waxaan ku dhahaa dhab heshiisiin iyo nabadayn iyo isu calolfiyoobaad iyo caloosha burcad laisku mariyo in haddii aad laydmaad miiska soo saari doontaan, waxaan rabaa weliba halkii daqiiqaba qof walba maskaxdiisa inay fikir hor leh inay soo tuurto si wax weeye dowlad goboleedyada hadeertaan aynu hormood u noqonno. waxaan kaloo rabaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka xubnaha ka socda, tiimkan meesha isugu yimid waa tiim aan isleeyahay khibrada ay leeyihiin iyo aqoonta waayo aragnimada ay u leeyihiin dowladda galmudug oo dhan. waa tiim aan aad ugu kalsoonahay run ahaantii. marka waxaan rabaa maskaxdoodii oo shaqaysa iyo fikirkii ay soo tuuraan iyo baahiyihii ugu mudnaayo ay soo gudbiyaan in haddee dowladda marka baahiyahaas la geeyo in marka donorsku ay budgetka qaybinayaan si equal ah ama si siman inaan loo qaybin, oo ah hadba xaaladda meeshaas taagan ama baahiyuhu hadday kala badan yihiin ama ay kala mudan yihiin in baahiyahaas horta hore prioritiska loo badiyo. agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka soomaaliya ayaa dhankiisa adkeeyey in aragtiyada wadatashiyadani laga aruuriyo la koobi doono ay ku mid qorshahaas oo ah qorsho midaysan in maamul goboleed kasta dadkiisa lagala tashado waxyaabaha aasaaska u ah qorshaha dib u heshiisiinta maamul goboleedkaas. saan ognahay dadka soomaaliyeed way kala duruufo duwan yihiin oo khilaafaadka ka jira deegaanada way kala duwan yihiin, sababaha keenana waa lagu kala duwan yahay, waxyaabihii soo jireenka ahaa ama taariikhdii khilaafaadkaasna waa lagu kala duwan yahay. dadka qaar beeraley weeye, dadka qaar waa xoolo dhaqato, dadka qaar deegaano iyo siraacaad kale ka jira. marka si arintaas deegaan kasta wax ku munaasabka ah loo helo oo deegaan kale wax laga soo qaaday aan loo dul saarin baa waxay u timid fikraddan ah in dowlad goboleed kasta talo gaar ah oo hoose laga siiyo qorshaha qaranka ee dib u heshiisiinta ee asaga ku haboon. cabdifataax maxamed axmed, somali cable tv, dhuusamareeb.